وفتي كسعد كوميشن كادورة شوين كسومالي لان او مالنتي شاليسو غاري مغالا مدحدة قبل كسناق عير قابو ايا مانتا كلاما لقا تاي شقالها كوميشن كا قبل كسناق يكوة دقمد عير قابو مسوليين تا جامع داها كالدواني قبل كا وحنا كلاما دا سيماركي اي صور دمادين ورباهين تفافاهين كسيي وچددا سعد الكودا افايين كا كوميشن كادورة شوين كسومالي لان سعيد علي موسى سيدا لا سعطان ايا مهم بان اوان الى ايو salaasadii ba safar baan ku jiray iyo socdaal waxaan soo maray gobollo fara badan aan hadda ahaan lahayd Togdheer aan gobolka iyadana Sool la yiraahdo aan imikana demaantana waanaga taagan gobolka Sanaa saddexda gobol bay hawshaydu ay ku ekeyd commissionerada kale to iyaguna intay halku arkaysan mooyo intay kartay iguna hawl bay ku maqan yihiin gobolada intay kale to ay ku maqan yihiin oo hawsha ay u tagay oo ay ugu safar ugu maqan yihiin waxaan u soconay oo ujeedadayda safarkayga asuna u ahaa waxa ahay in aanu la shiro shaqaalihii gobolka iyo degmooyinka aanu soo maray oo dhan saaka u dambaysay weydinki arkay ay ku gobolka Sanaag in aanu la shiray waxaanu kala shireynay sidii hawshii aanu ay u sii wadi lahaayeen uga sii qayb qaadan lahaayeen hawlaha waqtiga kan aanu idin la hadlayno waa ogtiin oo markii diiwaangelintii dhamaatay waa tii dadka waraaq la siiyay waraaqaha la siiyayna waxay u qaadanayeen inay hadhowto ku helaan kaarka codbixinta oo ay ku codeynaya kaararkii waqtiga kan aanu idin la hadlayno daabacadoodii waa socotaa oo waa la daabacaya waxayna ka socotaa xarunta komishanka ee magaalada Hargeysa Saciid Cali Muuse afayeenka komishanka doorashooyinka Soomaaliland waxa uu bulshada gobolka Sanaag u sheegay in kaararkii codbixinta Soomaaliland dhawaan laga qaybin doono gobolka waxa dhawaan marka la qaybin doona kaarar ma garanaysay socon doona oo dadkii loo geyn doona marka sidii kaararka iyo qaybintoodii iyo hawlgelintoodii ayaanu kala hadlaynay waxaanu kala hadlaynay oo shirarka muhiimadda ugu weyn ee ahayd sidii goobihii markii hore diiwaan gelintu ka dhacday ay shaqaaluhu u tagi lahaayeen oo ay u soo sameyn lahaayeen maxaa ahay toy assessment ama u soo eegi lahaayeen si markaasi ay u soo eegaan xaaladu sida ay tahay meeshii dhismayaashii taagnaa waxa meel aan dhismayaasha lahayn hawlihii looga baahnaa dadkii joogay waxa soo dhanay u soo eegayaan ayay shaqaalihiin qaarkood ba haddirto markaanu shirkii dhameynay ee gobolka Sanaag way baxeen oo goobihii bay tageen gobolka Togdheer iyo gobolka Soo iyagu horeba u sii bilaabeen oo shaqadaas iyagu way wadaan iyo hadda aanu joogno jaamacadda gobolka Sanaag waxyaabahaanu kala hadlaynay waxa ka mid ah sidii shaqaalaha markii hore to aanu u qaybinayeen diiwaangelinta haddana ay uga qayb qaadanayaan sidii kaarkaas ay u qaybin lahaayeen Commissioner Cabdiraxmaan Aadan Weyd ayaa dhankiisa bulshada ugu baaqay inay u diyaar garoobaan qaadashada kaararka codbixinta Soomaaliland sida waafiyay ku sheegana waxaan maanta u kala diran shaqaalaha gobolada iyo degmooyinka inay ku sameeyaan qiimeyn goob kasta oo laga sameeyay diiwaan gelin kaarkana waxa la geyn doonaa insha Allah goob kasta oo laga sameeyay diiwaan gelin muddo fiican way socon doontaa dadweynaha waxaan ugu baaqayna inay u diyaar garoobaan qaadashada kaararkooda codbixin si loo helo doorasho xor ah oo xalaal ah oo hal qof oo waliba u yeesho hal cod oo kaliya si aynu wadada dhabta ah cagta u saarno waxaan ka codsanaynaa dhammaan isdiiwaangeliyayaasha inay u diyaar garoobaan Cabdiraxmaan Axmed Ilisar